السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كورنتي وناكسن إخيارتنا داوان إساء إدل كيمبا ميلكستو أتوكتان كسور دوادا مركلة يومتك مدى برامشة دانو دي كوكو تلقل ليمانتا أو خميسة وبرامش كيني هابين نمو وبرامش كينو كسو أرورنو معلومات كيو وراركا وحيوغوا وينا إد عيشة عده لسو دافي هدبا تاريخ دو وتضبضا بارسو سنتك لبكون أفريا لباتن برامج كأنه هبين نمو حالذي كوكوشو قد بن دونا قضبا مهيمة وان فرأيو إناد قبي أهان توت كهيلي دوتان محاي تهي ورقضة أي أقرين وأي أديبين أقد بيين حوتيين تأيا قرية وحي أدرين كتائب الغسام أو غزة جوكت محاي كوالا حلين محاي تهي وحا اي آد وغشاقين ايان اي اوغادان سردونكا ودامدا ريقلبيتكا اي اسرائيل هدبا شاكا عجيبا او كسابسان ورغادا سي اي وحي كقرنا او هدى لسودو سي اي لنا اوغادي ايانو برنامشكا ايدين كوغوحينا وحاشو كالي ايان برنامشكا ايدين كوغوسو قد بنتونا هقامياها حوتيين تا عبد الملك الحوتي او ماانتا فرين فيديو احصودري ayaa wuxuu sheegay in markii ugu horeysay ay adeegsadeen hub cusub oo ay ka yaabsadeen Mareykanka iyo Ingiriiska iyo xulafadooda badda cas ku sugan hadaba muxuu yahay hubkaas barnaamijka ayaan iyana idin kugu faahfaahin doonaa waxa soo kale barnaamijka idin kugu hayaa sheeko kale oo la yaab leh madaxweynaha Israa'iil in la doonayo in dacwad lagu soo oogo sidee wuxuu jiraan war kale oo aad u xiiso badan waayay waan idin hayaa wararkaasi iyo warbixinta kale wixii wararay soo korna inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idin kula socodsiin doonaa safari remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa imika wadamada ay xawaalada kuugu diri karto waxa kamida Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. dhammaan bulshada waxa la socodsiinaya gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka trainka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London halkaa waxa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka kuwa caruurta kuwa haweenka iyo cudurrada guud dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladooduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan bangiga caalamiga ah ee IBS Bank oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxaan kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Real Money Transfer ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Real Money Transfer wixii faahfaahina booqolanta kugu dhow ee IBS Bank kulanti wanaagsan ikhtiyaaray meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena habeenimo iyadoo ay noo soo socdaan qodobba aad u xiiso badan ayaa markan waxaan ku bilaabayaa Mareykanka waxay sheegeen maanta inay mar kale diyaarado ku qaadeen raashin isla markaana ay ku daadiyeen magaalada Gaza. Raashinkani muxuu kaga duwan yahay kii maalin hore aan ka sheekeynay ee bacaha yaryar ku jiray ee dadka loo daadiyay oo la yiri 2000 oo qof ayaa loogu talagalay. Hadaba inuu wax kaga duwan yahay kuwii hore iyo in kale ayaanu eegaynaa warbixinta caawa laga qoray shaqada Mareykanka uu ku faanayo uu leeyahay waxan ka qabtay maanta Gaza. Wayay, hawlgal ay cirka cunno kaga daadinayeen gargaar ah ciidamada cirka Mareykanka iyo kuwa Urdun ayaa laga sameeyay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ayaa sheegay inay fuliyeen ciidankooda iyo kuwa Urdun hawlgal ay cirka kaga daadinayeen raashin gargaar ah magaalada Gaza. Mareykanku waxay sheegeen in hawlgalkaasi cirka loo isticmaalay diyaaradda nooceedu yahay C-130 oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee waddanka Mareykanka.
warbixinta weeshii socotay waxa leeyahay taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka waxay sheegeen iyagoo la xiriiray warbaahinta waliba u sheegay in diyaaradooda C-130 ee Mareykanka ay maanta ku daadisay Gaza cunno gaaraysa 38,000 oo qof wixii ay ku qadeyn lahaayeen. Waxa diyaarad la kiciyey, waxa shaqo la qabtay, waxa meesha ka dhacay 38,000 oo qof qadadood. Waa intii maalinkii, intaasay ahayd 32,000 oo hal qada ah ayay ahayd. 200 kiisoo yar, mid waxaa ku jira baradho la qalajiyey oo jibsi ah, mid waxaa ku jira chocolate iyo waxaas, mid dooro yar ama chicken yar iyo waxaasaa ku jira. Waxaasay ahay wataan nin saas u haya oo waxaana naloo soo daadiyele aan barnaamijyadeedii hore soo qaaday. Waa isla intiyaa la leeyahay marka hadda wax kaloo isbedelay male. Marka Mareykanku wuxuu leeyahay shaqadaasaa maanta ka soo qabtay Gaza, isagoo awoodi kara wax intaa ka badan inuu sameeyo. Marka waa iska ruwaayad waa ay leeyihiin oo loo jilaayo dadka adduunka. Midda kale waxaa leeyahay Mareykanka wuxuu keenay sheeko kale, wuxuu leeyahay dekadan ka dhisaa Gaza si gargaarka maaragtay Qubrus la keenayo marka Gaza loo soo qaadayo kusoo xirto. Yaab waa la yaab maxaa leeyahay Mareykan ma dadku ku ciyaaraa sidee wax ka yihiin? Waxaa la yidhi askarba kaama joogtee meesh, sidee dekad uga dhiseen meesh? Dekadda inta yaraysto waxaa dekad u eego meesha ku yaalayna sootay Israa'iil burburisay. Maxaa marka dhisee? Maya gargaarka Qubrus yaala, waa in dadka dhan gargaarka ay halkaa keenaan, dhinaca badda laga gelo. Marka waxaa ilaa hadda la isweydiinayaa Mareykan iyo Israa'iil waay badda ugu mashquulayaan, waay badda ay rabaan inay uga soo galaan Gaza, waay dhankaas ay rabaan inay uga yimaadaan. Su'aalo badan. Gargaar wuxuu yaalaa Masar, xuduudkiiu yaalaa 2 kiiloomitir kadib Gaza waaye. Haddii wax barobaleema jiro, wadooyinka halaysan, wado in la hagaajiyo iyo in dekad la dhiso waqti badan qaadanay. Marka la aqal kacada warkaas caawa ka soo baxay, dekadaa ka dhiseenaa Mareyka Gaza. Saa u dhiseysiin askarmaya, askarteenu khibrad sare leeyihiin, dhowr isbuuc dekad yaroo boobsiisa waaye waa la samaynaa. Israa'iil isla markiiba iyaduna waray soo saartay, waxay leedahay haa way fiican tahay dekad meesha ka dhis, waa wanaagsan tahay. Marka dadkan waxaa la wadaa lugooyaa la wadaa, iska daba wareeg makasasa aa la wadaa. Raashinkii adduunka dhan uu geeyey ayaa Masar yaala, waa la soo qaadaa, waa la keenaa. Hadda waddadii waa xuntahay sida loo lahaa. Israa'iil waxay tiri beri oo Jimco ah 20-30 baabuuraan gelinayna. Caawa hadda qaaraa la baarayay, markaa newsku fiirinayay baabuur soo socoto la rabo Gaza inay soo aadaan. Marka meeshaasaaba laga soo gelin karaa, maxaa dhacay? Masar soo xirtooda ma ah? Maxaa sidee wax u jiraan? Ujeeddada marka ay ka leeyihiin inay badda soo maraan oo Gaza badda ka soo galaan, taasaa la isweydiinayaa. Calaama su'aal weyna saarana leeyahay taas, marka dadku shaki badan ay ka qabaan. Marka waa arki doonaa wixii halkaa ka soo kordha iyo hawshaas. Waa noo soo socotaa weli sheeko cajiiba oo ku saabsan qoraal ay xuutiga u dhiibeen oo ay u direen nimankii ahaa Kataa'ibul Qassaam iyagoo Gaza jooga. Wixii qoraalkaa ku qornaa al raadinayay sirdoonnada dhan maalmahan Israa'iil iyo kuwa macalinka weyn iyo xerta iyo nimankaa qoraalkay direen maxaa ku qoran. Qoraalkii ayaa baata barka xuutigii dad ka mid ah ayaa shaaciyey. Marka qodobkaas waa u tegi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan markan dul marno sheeko cajiiba waa tahay. Qodobkan marka waxaynu ku eegaynaa madaxweynaha waddanka Holland ayaa wuxuu ka baqayaa Holland in lagu xiro. Holland waxaa leeyahay sheeko cajiiba ka jirta. Waxaa la wadaa qabanqaabada ninka odaga ah haddii uu cagta soo dhigo Holland in maxkamadda dembiyada iyo wixii oo dhan inta laga dacweeyo, ninkan isla markii marka waa lagu tuuraya, waa la xiraaya. Marka ninkii axadda soo socota
ayaa waxaa laga sugayay safar holan inuu ku tago. Macnaha maalinta axadda ee soo socota ayuu u safrayaa, holan u safrayaa. Marka safarkii ninkii marka waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi halkaa dabin aa ku yaala, la yidhi dabin, dabin aa lagu dhigin. Maxay tahay dabinka? Hadda markaa tegtid waxaa la rabaa in lagula boodo maxkamad iyo dacwad iyo waana lagu xiraa, la yidhi. Odagu wuxuu yidhi maxaa laga rabaa, waxaa lagaa rabaa, la yidhi, liis aa qoran, rag dhaarsan aa meesha jooga oo dacwad u haysta madaxda Israa'iil oo dhan oo xasuuqa ka geysatay Gaza. Marka liiskaasaa ku jirtaa, la yidhi, adiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo ragga ugu horreeyaa tihiin. Marka haddaa holan tagtid, tii ugu xumeed inay kaa raacdaa laga yaabaa. Odagii marka wuxuu yidhi baya baya baya, aniga kuma jiro dhaa, kuma jiro hawshaas baarad, aniga safarkaas waa ka baxay, yuu yidhi. Haddaba marka aanid tuso, marka Aljazeera warbixin ay caawa marka ka qortay sheekada ku saabsan safarka madaxweynaha Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iil ayaa wuxuu kansal gareeyey booqasho uu ku tegi lahaa Holland. Sababtu maxay tahay? Cabsi uu ka qabo in la xiro cibaarada la isticmaalay iyo sida wax loo dhigay. Fiiri, nin dhan oo madaxweyne Israa'iilka ah ayaa waxaa leeyahay safarkii uu ku tegi lahaa maaragtay Holland wuu kansalay. Sababtu u kansalayna waa cabsi uu ka qabo in la xiro. Wax laysu qarinoyo male meeshaan. Iska daba wareeg iyo xoogaa odaga waa xanuunsaday iyo kan iyo maxaa mashaakadaas ma jirto. Ninkan in la xiro ka cabsaday. Haddaba joornaalka weyn ee Israa'iil ka soo baxay ee layiraahdo Jerusalem Post ayaa isaguna caawa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay madaxweynaha Israa'iil Ishaaq Herzog, ninka la yiraahdo, waxa uu kansalay booqashada uu axadda Holland ku tegi lahaa sabab la xiriirta dalabyo la weydiistay cadaaladda Holland in ninkaa la xiro marka uu dhulka soo istaago uu cagaha soo dhigo, isagoo loo haysto inuu ku lug leeyahay xasuuqa ka dhacay Gaza. Cajiib waaye, madaxweynaha wuu kansal gareeyey safarkii isagoo ka cabsanaya in la xiro. Taasaaba wax weyn bood, yaa la xirin weligiis haddii la rabo, laakiin in adduunkii oo dhan nimankii khatarta iska dhigaayay annaga Israa'iilana la yidhaahdaan yaa nala hadli karaa? Lalahaa, hadda meelay soo marayaan waa ujeedaa. Cabsida laga qabo weliba dadka dacweyna ururo waayo, ururo iyo shakhsiyaad iyo waxaas waayo, dowlada ma ah, ururo xuquuqda aadanaha iyo waxa kan iyo dacwado waxay ka gudbiyeen ninkaas waa soo socdaa, la yidhi. Cabsi marka uu qabo darteed ayuu u kansalay, waana lagu qoraa miidiyaha kaaga dalan, wuxuu leeyahay waa cabsaday safarka in lagu xiro markuu tago ka cabsaday. Marka qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobkii warqadda weli waa noo soo socdaa, ay isu direen Xuutiga iyo Kataa'ib al-Qassaam. Laakiin markan hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al-Xuuti ninka la yidhaahdo ayaa maanta wuxuu soo diray fariin video ah oo uu ugu talagalay shucuubta adduunka iyo kuwa Islaamka iyo gaar ahaan kuwa Carabta iyo kuwa reer Yaman, wixii oo dhan ugu talagalay. Wuxuu kaga hadlayay marka arrimo muhiim ah, wuxuu soo kordhay howlgalladii ay sameeyeen, waxaasu ka hadlay. Marka hadalkiisa waxaa laga soo qaatay laba qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu weyn wuxuu sheegay inay isticmaaleen maalmihii lasoo dhaafay hub ka yaabsaday Mareykanka Ingiriiska, waxba waa ka qaban waayeen. Boote hayaan wiro, waa ka hortagna gantaalka, waa qarxana, wax ka jira maluyo. Hubka noociisa ma sheegin, laakiin wuxuu yidhi hubkaas waa midka aan ku garaacnay markabka Israa'iil, kii Mareykanka ee dadka ku dhinteen, iyo kuwii saldhigga Mareykanka, maaragtay xaynta Mareykanka, maraakiibta waa la duqay, sotaa idiri habeen hore Xuutiyiinta duqay, qalabkaas alaabtaasaa isticmaaloen. Hadda ka horna barnaamijyadeedu waa la socotaan oo maleyna waa isku xiran yihiin. Hadda kahor waataa idiin sheegay in Xuutigu ay yidhaahdeen hub cusubaa lasoo baxaynaa. Hubkii marka magantaalahaasa ma wax kala
لما أوجا لكن وح الله بدينا كان تعلها كل عي مراكيتاس ويقبل وين اللي هي كان تعليه كان تعلها كورت جاي مريكم كأيهستين هذا هو مركا وربحنت عبد الملك الحوتي أيانو حلك الذي كوسو قد بنينا وحلي هاي مركا وحلي هاي مريكن كي إنجليز كأي وارر عصب وحيكو قادين مجالا ليراد حديدة أو كت على وضن كيمن لانك كلا حوثيين توحى أي شيئين إني أديك سدين خب عصب واتاي مركا وربحنت مركا وشين شعتو حلي هاي وحا او شاقي هقاميها حوتيين تا عبد الملك الحوتي ان هولقالذي او قدن بيهي كدعي بدا عص يو بدا عربتا لبداس بد وحي كدعي وحي يهين لحدن اي افر اي قاريا نورا تان يو مركي ويرهد اي بلابين لحدن اي افر ويرر اي فلنو لياي وحو شاقي مركا ان اي باكسدين مراكيب أي مريكان كليهين إيا إسرائيل وحانا أو شاقي وير ردي أو قدن بيهي إني أو أديك سدين هوب عصب أو أي هول قلدي أو قدن بيهي أو استعمالين وحونا هوستا كقدري وحولي ياي وي لفجئين وي ليابين مريكان كإيا إنجريسكا سيدا أو هقاميهاس هذا الكيس أو كويري أما هذا الكوريغي مفهمسة مركب وحلاية هاي لحظة هي أفر ويرر وهي ترادة جود ويررادة مراكيب تأنكو قادني شاك كده عجيب كا مركب حيت هاي إني استعمالين ويرردي وقدم بي خب عصب إنك استهبك أصفا فاين حتى نوليما وحوسير راعي ويلفة جعين مريكن إي إنجريز ويابين وحماشان كسور دعي إن مراكيب تلاله لوح عادي ماني لي marka hawshaas halkaas imareysa badda cas marka wixii kasoo korroba arkayna waxa soo kordhay kaliya sida arkayseen weeraro cusub oo ingiriiska iyo mareekanka caawa ay ka geysanayaan oo ay ku qaadeen dhowr goobood oo ku yaala xudeyda oo ay washa kisan yihiin in gantaalaha laga soo rido maraakiibta lagu weerarayo waayay qodobkan ugu dambeeya oo imareeyna marka waxa la leeyahay bayay sida ay u wada xiriiraan xuti iyo alqasam إسرائيل وعلي جزا واجودو من هذا وح قلي كرا إيه وح كبح كرب له حوت السب مرك أو هلك أو لوكا فرين وودري إنت هلا مرسي مجد هو ساجرة أو حوت كقبل العبارة إلى جزا كسب بعد باجي جود أوريري تذكر بوقتي والله ياب لكن مرك وح العدي مع المهرونن شكله ويسعتي سهوس سردونكا كشقيني اللي سردونكا دلالكا قلبتك إسرائيل وحي رادينيين وحن حرير كان سدقو كويمت يوحا أي كوة حريرين مركا ورباهين تيا مركا وحي رادي سايدا لفتر كيدا وركاس ما داما ور وين اوياه بل وحي لقوه غانكرو هدبا الجزيرة ايا وحي ورايستين هقامي يساري او كترسن حوتيينت وما رجع ووين ما لكن هجاميها حوغا لحات كادت كهو صع أيالا ورست وحل ويدي مركز كلاس سجى مركز سفي عنو فافاي هذا مركز وربحن مركز يكدي أرسي الجزيرة أي لا ذا هاي وحي أي قوة ذهاد لين وحي أحيان هذا الجزيرة مركز وحي لا ذا هاي وربحن تذا هجامية كترسن القسام يا وحو شيغي انصار الله اني اوديبتي او اي غانتا كسارتي ملفكا اما فايلكا مركبكا اي هيستان مركبكا او افطوبن او بلوغي اي افطوبتين او اسرائيل اي لهداي ايا فايلكيس وحا لوو وريجي كتايب القسام هدابا مركا وربحينتا مركا واي سي سوتي وحا ليهاي هجامية كترسن كوحدة أنصار الله أي وحوش يجي أولقوم جعابو نصر الدين عامر وحونا يهي كحجين كا نك أقابل سن ورفافنتا أنصار الله يحوتين تا وحوش يجي
inka taa'ib al-qassam ay marka iyadu go'aanka ka gaarayso shaqaalaha waxa laga yeelayo maadaama dawladuhu ay dadka u dhasheen ay xootiyinta soo waydiisteen in dadkooda loo sii daayo haday rabaan markabka haystaan laakiin waxay leeyihiin annaga wixii oo dhan malafkii oo dhan waxaan farta ka saarnay al-qassam way marka meesha waxaa ku jira laba ay wareysatay al-jazeera midkan hore idin kugu sheegay oo maaragtay nasruddiinka la leeyahay waa ninka labaad iclaamka u qaabilsan iyo macluumaadka xuutiyiinta hogaamiye waa isagana ninkaas wuu sheegay nin kaloo kataa'ib al-qassama isaguna wuu sheegay oo maaragtay in xiriirkaas uu dhacay marka warqaddu marka waxay ku saabsan tahay xuutiyiintu waxay yidhaahdeen dadka ka shaqaynayay markabka markabka horta israa'iil aa iska lahayd kaas meeloo u socdo malegaas cuuti waa hayaan laakiin waxa laysku haya waxwaaye shaqaalihii saarnaa markabka dowladahoodii ayaa waxa ay weydiisteen nimankan xuutiga ah walaalayaalow annaga markab malaha dadkaana masaakiin waaye ee dadkeena noo sii daaya markabka cidda leh iyo waxaa la xafiltamaysaan haysta marka nimankii marka waxay yidhaahdeen shaqaalihii iyo markabkii arrintiisi wixii oo dhan al-qassaama ku wareejinay al-qassaam haddaad rabtaan baad ka qaata shaqaalaha dowladaha haddaad rabtaan u sii daaya adigaa iskale annaga waxaan u hibeynay shaqadan falastiin markabka haynaa shaqaalaha sidaan ka yeelayno adigaa go'aankeeda gaaraaya dowladihii markay yimaadeen waxaa la dhahay malafkii ama faylkii shaqaalaha waxaan u dhiibnay al-qassaam al-qassaam see ugu dhiibtee gaza joogaa kala xaltaba war gaza see ku tageen gaza waaba dhagtaa laysku haya adinkeedii taallaa marka sheekada marka cajiibka ahayd ee dhacday saacadihii lasoo dhaafay waa sheekadan ay ku waasheen sirdoonnada reer galbeedka iyo israa'iil sidee dadkan ku wada xiriireen maxay tahay malafkan dowladihii oo haddana wada sheegay oo dhahay xuuti waxay noo direen al-qassaam faylkii oo dhan halkaasu yaalaalay shaqaalaha haddii la daynaa haddii kale al-qassaama soo sheegayso abu cubaydaa soo hadlaya wuxuu leeyahay xuutigiita waxay sii daynayaan afar uu leeyahay marka nimankaa marka waxay leeyihin dowladihii war annaga israa'iil malihinaana loo sii daayay shaqaaleheed marka hawsha halkaasay ka qasan tahay wixii tala iyo fakar aa qabtaan barnaamijkan ugu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha ha iloobin barnaamijka inaad laag garaysid oo aad sheer garaysid haddaad naga daawanayso facebooka iyo youtube-ka labadaba haddaad nagu cusub tahayna subscribe ka ha iloobin haddaad ku cusub tahay facebookana follow garay inta aan mar kale kulmayno haddii aad la idmo barnaamijyada soo socda waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.